halkani waa bartamaha magaalada caabud waaqi wqooyi oo gobolka galgaduud bulshooyinka ku dhaqan magaalada caabud waaqi ayaan weydiin doonaa aragtidooda ku aadan sida ay u arkaan warqadda ka soo baxday hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ee ahayd inay jiraan khataro ku aadan madaxda sare ee dalka sida madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha maxamed xuseen roble qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada caabud waaqi wqooyi oo gobolka galgaduud waana dhaqaaqay magarafoonka telefishinka caalamiga ee dalsan ayaa waxa ay ka hadleen sida ay u arkaan hadalka ka soo yaray hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Magacaygu waa Iimaan Muuse Maxamuud Tarkoole, jooga caabud waaq. Waxaan u arkaa arrinta warqadda xal ka soo baxday, waan dhageysanayay ama waan arkayay markii ay soo baxday. NISA waa sirdoonkii qaranka, waa ciidamadii dalka loo tababaray in ay mataqaanay amniga ilaaliyaan, ka taxadaraan sirdoonka qaranka sida hadda la sheegayo Afrika ugu horeeya inay yihiin. Marka waa shay waajib ah, waa xil saarnaa kulley haddii ay ogaadeen in ay madaxda qaranka halis ku soo fool leedahay ama khatari ay jirto, inay uga digaan ama u sheegaan waa waajib saarnaa weeyaan, xaqna way u lahaayeen. Waqtigii ugu habboonaana way mataqaanay, way ka hadleen, way sii daayeen xogtaas oo way la wadaageen madaxdooda si maaragta waqti ayan wax dhacaan meeshii mataqaanay la baraarugi lahaa si looga sii gaashaanto loogana taxadaro waqtigii ugu habboonaabay. Wallaahi niyo hadaa aragtida aniga ka dhiibta marka hore warqadaas waxaan isleeyahay oo hadda xilligii hadda lagu aadan yahay soo baxday. Waxaan isleeyahay waajibaadkii ama shaqooyinkii hay'adda ee ilaa loo xilsaaray ama moogta waajibku ku ahayd inay gudanayso u arkaa, maxaa yeelay amniga waxa waa hay'adda mas'uul ka ah iyo laamaha amniga. Marka waxaan isleeyahay wax kasta oo khatar amniga ku ah oo xogteeda ay maqlaan maadaama ay sirdoon qaran ay yihiin in ay ka howlgalaan ama ay raadiyaan, waxaan isleeyahay waa waajibaadkoodii ay gudanayaan waayo annagana waajib inagu taadaa shacabnahay iyo haddaan madaxnahay inaan ku gacansiino hay'adda. Waayahay warqadan xilli waxay soo baxday doorasho oo xasaasi ah, ma laga yaabaa inay tahay warqad siyaasadeysan? Wallaahi annaga hadda shacabkina hanyahow isma dhihi karno waa siyaasad, maxaa yeelay qaranka wuxuu leeyahay hay'ado madax bannaan oo dastuuri uu leeyahay. Hay'adda hadda warqadda ka soo baxdayna waa hay'adda sirdoonka qaranka. Marka wax kasta oo cadowga ama shayaha dowladaha shay ay soo maleegaan, waxay mugta waajib naga saaraan inaan wixii hay'adda kasoo baxa inaan iska xilsaarno ama aan taageerno. Walaal, waxaan u arkaa arrinkaas baalkan la yiraahdo horta inay NISA waxa soo saarta horta waa arrin aad ay ugu qaldantahay, maxaa yeelay ayaga horta waxay dhaawacaysaa samacadooda, maxaa yeelay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha amnigooda waxa sugaya waa ciidamada, ina macniga ayagu ay saas dhan horta way ku qaldan yihiin. Tan kale Ilaahay baa dili kara, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Ilaahay baa dili kara. Maxaa yeelay haddirta waxaan ognahay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu inay yihiin dadka ugu ilaalada badan marka la dhaho madaxa Soomaaliya. Marka arrintaas waxaan u malaynayaa arrintaas waa arrin ma garanaysaa iska hadal oo ma garanaysaa NISA ay ku qaldan tahay. Waayahay NISA haddaan kuu sheega waajibaadkeeda waa dabagalka xogaha cadow markaas qarsoon, tani waxay ka mid tahay xogaha sida ay sheegeen nin bay sheegeen magaciisa shakhsiyaad ay Xuseen Maxamed Maahir oo ay sheegeen inuu yahay shakhsiga ISIS ama Al-Shabaab weerarkaas u fulinaya. Soo lama oran karo waa shaqadii NISA inay qabato ahayd maadaama dabagal xogteedu ay tahay. Haa, way tahay inay qabato, laakiin dee inay saas magaranaysaa officialka ay u soo dhigto ma ahayn, maxaa yeelay madaxa dalka inay ku tiraahdo madaxa dalka loo jeeda in la dilo sidaas ma ahayn, ciidamada inay la wadaagto ninkaas magaranaysaa si gaar ah dadka loo qabto ayaa loo atagareeyo bay ahay. Hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa sheegtay in khatar amni ay markaas soo food saareen madaxda sare ee dalka sida madaxweynaha dowladda Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble, sida markaas lagu sheegay warbixin lagu daabacay bogga Twitter-ka ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Iraad Aadan Cali, telefishinka caalamiga ah ee Dalasan TV, caabud waaq. Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Bay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban, taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambeyntiina geli mbinkaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.